كان جرائد وحاسي وذاجرة وقه الله مدحضة وقصر ريسا وقررك عدالدة يسنان تسومالي لان وقهرين وحاكها الله سعيد عويل جامع عاري تليها جبهدة وكور بحيي دقال وكوقا دي دقمدة عيلف وين سيدو كلتو وحا يقول هلكا كها الله سراكيش عيدا كيسا إيا أفهيينك وقررك عدالدة يسنان تسومالي لان بركو ريسا وحل قريا رمان عيدا مدى قصر وقال هلكا كتر سنشو هدا اللي بديار قروبة هيك أنا لقرب waxa la galaya dagaalay istaba joog ahow malaynina mel kasto oo laga soo galo hargeysa waa naqana ciidamaduna way ku sugan yihiin hawdkeeda iyo wqooyiga iyo galbeedka iyo bariga gudahaadana way ku nool yihiin waxa la yiri maska madaxa laga dilaa hadan caasimada la weerarin halka ay ku jiraan ragga baabi'inay dalka siyaasadiisa qoobada ka dhigay haddaan maska laga dilin qaboobi mayso boqto intaas waa inta markaan ka waramo arrimaha obreshki taargid buu lahaa taargid buu lahaa waxa weeye wasiiradii ku sugnaa ceelaf weyn uu ka bidmid ahaa boos horta marka ugu horeysa boos mare maxamed nuux baa dhalay dukaankiisii buu ku aamini waayey mare lahaa ilmaadaban ayaan darro waxa ah muuse wuxuu ka dhigtay wasiir wasiirka ciyaaraha ayuu ka dhigtay waxaan odhan karayaa isaga laftiisu waa qiimeeyo maskaxiyan buu qiimeeyo inuu wasiirka ciyaalka ka dhigo markuu maskaxdiisa arkay inuu wasiirka ciyaalka ka dhigo ayuu u doorbiday intaas waa intaa wax ku fogaan maayo gacantayduna soo gelaya haddii la yidhaho insha allah wax kastaa igu sheego gacanku dhiglaha igu sheego nin beela isku dirayaha igu sheego uma socda beela anigu taargetkaydu waxa weeye inaan madaxa ka dilo wasiirada qabqabto saraakiisha qabqabto taargetkaygu waka waana ku soo guulaysano alxamdulilah rabbil caalamiin waxyaalo ma jirin ayaa beelaha ku daa wada degaan somalilan gobolka sanaag caasimadu u tahay aanu wada leenahay walaalaha nahay qaraabaha nahay nin walooba inankaaga ka ilaasho meelaha taargetka hadhow iyo ha cabalina qori baa la furtay inan baa la dilay hebel baa watay qolow ahaa waarnasiir waxaasoo dhimi inta ay iman doonaan ka ceshaday anigu ceelaf weyn baa maweeranay ceelaf weyn annagaala degaankayga weyn kamana doonayo iyadiyo ceergaababa operationka nin walqoba ilaasho inankaaga haddaad odhan doonto qori baa la furtay inan baa la dilay waxbaa la qaatay nin walooba iminka ka cisho ka qaado ka kaxayso dayn maayo wallaahi waa weeraraya billaahi waa weeraraya anigoo aan beel weegin ciidamada ku sugan halkaaga ee dabadhilifka ah ee xaqdarad xaqa diidan ee xaqdarada u dagaalamaya weeraraya sidaan u weerara aniga aqaan dhaliisiinu waxa weeye 300 oo kilomitir baan ka soo dhaqaaqay xabaddaa lagu warrabay waana qalaa shaqadooda wallaahi waxaan ka bilaabayaa gudaha wallaahi gudahaan ka bilaabayaa ammaan samada kaga soo dego ammaan xeebta kaga imaado qolada warsangeli nimayow anigu baan weerarin meesha carmaale la yidhaaho ceelbuh maan weerarin badhan maan weerarin yubba maan weerarin boqortooyada waxaan leeyahay waahinamadiina dulman ee baabuurka ay biyaha ku dhaansadaan loo diiday ee lagu aamin waayey bood la siin waayey ee sarkaalku aanu gaadhiga lahayn ee maxaa 500 laana ka egeraysan 500 laana waa la helaa xamaalka laga helaa maxaa ka egeraysan saraakiishii dhulkiiba waxba laga qaban waayey saraakiishii baa dayacan maxaa ka ururaysan ciidamada innagaa wax wada leh annagaa doolar siin doonno haddii aan layaa haddaynuna jaxno ka ilaashada ciidamadiina waan ka wada hadli doonaa waxaan gacanta ku hayaa anigu markaan dib ugu noqdo deegaanka xudun diyaar ha noqoto degmada xudun diyaar ha noqoto diyaar ha noqoto kaleex waa joogaan jabhadu ha diyaar garoobaan ninkii caynabu maanta joogaa ka daro dib noqol dhal weeye wasiirkii yaraa berigii dhowato afka ila dhacayeen dee maanta waxba oran maayo waa bilacamal lixda gobol iyo degmada gebireba heegan buu xaalan galo ragga jooga
saraakiisha joogtaha ciidamada xukuma had diyaar garoobaan. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Soomaaliland, siilaayo ninkii la odhan jiray muuse wuxuu u dhiibay iyadoo dalku sira haysto. Maanta reer Soomaaliland bal waxaan su-aalaya, lascaanood xaggaa ku ogtihiin? Baran xaggaa ku ogtihiin? Ceergaabe xaggaa ku ogtihiin? Saddexdaa gobolba khadka way ka baxeen. Raaya Hargeysa hadhigu beesha caalamka baaqaan u diraya waxa weeye lacagta ama dhaqaalaha aad soo bixisaan ee aad Soomaaliland soo siisaan waxa maamulka yar ama kooxda yar ee dulleysanay ay ku geysataa xasuuqyo sida kii kalshaale, sida xasuuqi ceel gardaale, sida ciyaal ardaya oo aan qaan gaadhin oo xabad nool lala dhaco qaramada midoobay iyo beesha caalamka ama deeqbixiyayaasha. Waxaan leeyahay dhaqaalihiina haddaa ugu talagasheen in dadkan lagu xasuuqo ama lagu burburiyo wada haddii kalena ka joojiya.